waa mahmaahdeenna maanta iyo murtada afka hooyo mahmaahdeenna maanta waa saddex sharaf male saddex sharaf male maxaa laga wadaa gabadh aan sheer lahayn wadayaan sheeka aqoon iyo geed aan shaahid lahayn maxay tahay da macnahoodu fadlalla dhammaadka la soco vidioga bismillah aalaamu alakum waraxmatullaahi wabarakaatu dhdh intay utahay <muchas> ubax iyo maalin maalin wanaagsaninantaoorataiyo goobkastnu jooga auaana ka bacdi wayaa soo dhawaada walaalaha cusub maasha allah ee nagu soo biiraya maalmahan janalku waa janalkiinnii waa dhaqankeennii soomaaliyeed waa cuntadeenii soomaaliyeed waa mahmaheenii soomaaliyeed waa cuntooyin kale maasha allah waxaa rajeynayaa inaynu kala faaiideyna ilaahdankiisa somaali kukan aan kal jarna siduu caan ku yahay waxaan iska eegnaa ummada waqtigooda luminaaya inaanu soo gelino oo aan waadleeynnaftdadleyiad leeyaa mamaaaaagmaaiinasheera iyo lykta iyo sabskribeka iyo komanka quruxda badanba aa kaga qeybqaadanaysaan waxaa jira walaalo badan oo meelo kaloo badan kala jooga o aao aloun si gaasiiyen maraa dhammante amamaanta waxa weyaan barnaamijkeennii murtida afka hooyo waxaynu kasoo qaadanaynaa maahmaah sadex la ah maahmaahdaasu waxa yacni koobsatay noloshabaynu odhan karaa dhammaanted a nolosh waxay ka bilaabmaan qoys qoyskuna aabiyo hooyu ka bilaabmaa aabihii hooyaduna ha dhowto caruur caruurta iyo markale sii batan maalshalle bulshaa la noqdaa marka mahmaahdeenu no, intaasay u badantay hadii lahaydmo waa dadka iyo aagnawaa ragii hore hadalo aa intuu yii waaa waa sax waayo wax maahmaaha soo kordhiya habayraataymajiraan urtiduna waaba iskasii qaldhabaysa hadeerto walow abwaano badanay imanayaan oo taytal abwaan la wada qaadanayoaana kolay dad waa dadkii horumaran ugu taageersanahay waxaana rajeynayaa waddaday mareen dadka iminka hal abuurka ahi inay isku dayaan inay maraan mahmaahadeennan waxay odhanaysaa saddex sharaf male saddexee sharaf male gabadhaan sheer lahayn odayaan sheeka aqoon iyo geedaan shaahid lahayn saddexdaa midna sharaf male waxaa filya ina is weydiinaysaan marka maqashaan gabadh aan sheer lahayn oo odhansado gabadhuma busines bay ku jirtaa ma ganacsataa maxay tahay waayo sheer inta badan markayna soo marto waxaan wanu daa maay to waabaynu xusuusanaa bisines iyo ganacsi laakiin gabadh aan sheer lahayn waxweeyaan gabadh aan waxba dhigan gabadh aan dhaqaalo lahayn gabadh aan waxba lagu soo gaadayn gabadh wixii maanta la siiyay odhansa biri waan baahnahay oo mar walba baahideedu muuqata maaiga arkaaya oo maaia arkaysa oo hooyaa arkay ooabti aryjaary an maanta hadi la siiya yada waxba kama gelin gabawalodbwabdayada aayasa oo ehelkeeda u ayaya oo odaygeeda haday camal la-aani kudhacdo u aayayaa oo ehelka wax u soo doonta ee soo martiya ayaa u aayaaya inan wax u laabtayaa inan wax siisayaa sodox wax siisayaa jaarbaahan wax siisayaa gabadh hadday sheer leedahay waa maashaalla laakngabadhaan sheer lahayn oo waxa maanta loo dhiibay biri ka qatani m gabah soo hormartaba la hadlaa ma inmeelwabaka hadlaa maya sheekada loo baahanyataamaha oday aan reerkiisa hoos u ogeyni sharaf maleh day aanreerkisa xaaskiisu markay bogto iyo ilmihiisawaxbarashadiisa ilmihiisumasaaqidba maxariifba ilmihiisuma suuqu galay miyuu u toosan yahay inantiisuma asturan tahay inankiisuma asturan yahay jaarkuma ka ammaan heleen siday yihiin oday aan reerkiisa sheeko la aqoon oo markuu soo galanoodhanaaba iska waran adu heblaayoo iska waran aduu hebelow iska waran xagee wax la marinaya oo aan jaarka ka warhayn oo aan ehelka ka warhayn oo amuuma ahi kaasna sharaf maledhowto ooraan wabaqaban karan balodhamailmahaagia waaangystay mabuu ka warhaynba ilmihiisudhibaatada intan leega heerkan gaahsiisanmaalintuu bilaabayay ee wax kaqabashada lahayd haduu sheekayn lahaa uu oday furfuran uu reerkiisa hoosu og oo xaalada reerkiisa ka warhaya oo caruurtiisa la saaxiiba oo caruurtiisa la sheekaysta oo ay caruurtiisa ku kalsoon tahay oo waxaaskiisa ku kalsoon yahay oo wax loosoo sheeganayo nta badan muhkilaaaeena caruuraha ka yimaada iyo khaladaadka dhaca iyo waxyaabaha dhawaan la qaban karayn oda aansheeaonm aesoogala g biilkana saasunbu usoo tuuraya alawaaadxaadwaxaweaan geedaanhaaidlaageed waxaa loogu hirtaa waa caleenta geed haduu caleen leeyahay har buu yeeshaa geed hadduu har yeeshana waa lahoos faslaakin geedaan caleenlahayn ama yeogeedaan ha lahaynna sharaf malo cidima hoos faisato waa geed kaa qalaalano iminka laba geed hadday agtaada yihiin mar walba indhahaagu waxay raacayaan oo qurux badan oo sharaf leh waa geedka caleentu qarqisay waa geedka caleentu saaran tahay waa geedkaasleeda maashaa alla har baa laga helayaa wadankeeniioo kale shirkaa lala hoostegi jiray hablaha bixintooda lala hoos fadhiisan jiray haamaha caanahaa lagu lulan jiray qabadaa lagu samaysan jiray hadday alool tahay iyo haday keb tahay iyo haday waaanuacaws <muchas> tahay wiila ameynaa akageedkaalalahosflmmara geedkuna hadii aanu isaguna shaahid lahayn oo aanu caleen lahayn oo aanu hadh lahayn oonu wax laga hoos galo cadceeda lahayn oo wax indhaha soo jiidanayaanu lahayn isaguna sharafa hooyooyinku maasha allah waxay u badan yihiin inay sheer leeyihiin walow ay jiraan qaarkood oo laynaga soo holayo waxaan ku kabadhaan sheer lahayn haddana hooyooyinku waxa maanta e lagu socda weeyaan laakiin odayaan sheekaaqoon oo caruurihii dayacmeen hadday dal tahay iyo hadday daba tahayba caruurihii faraha ka baxeen oo mas-uuliyaddoodii gabay waa inagu badan yihiin geedaan shaahid lahaydna waa ynugu badan yuhuu markaad imaka eegto dhirteinnii inkastoo u keenayso cimilada xumaatay oynu inaguna taa sababu nahay markaynu geedka geedkii u dhawaa ama afartii geeda hareeraha ka xigay markaynu gubno oo intaynu dab saaro cawalbo qaad iyo sigaar lagu cuno iyo waxaan ilaahay raali ka ahayn ee roobkii wadankii ku yaraado ee dulmigii ku bato ee waxyaabo badanyna yimaadaan da dhirta caleen ma yeelanayso

kbasa doontaaado waayo magaca kale majclinaaglarunahaanti marka ma odhan karo majecli markaa waa gabadh aan sheer lahayn oday aan sheeka aqoon iyo geedaan shaahid lahayn saddexdaa midnasharaf maleh inanudibaulban waaadikaaeera iyolyktuwaa xaginna ina alla iyo sabskribta quruxda badan iyo walaalaho usii gudbisaan anna inaan idiinsoo gudbiyo وحان سليه النفط دي أول فائدة وليهين مر لبعض كنا نفاول على هذي فائدة وليهين يا عروت والد كوه هالكاف وده شرطة إيه أي إذا توي ما شاء الله دلني يا رب نبي إلى السعادة وحديثك تجيء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته